safarkayga isdhisiddu wuxuu ahaa naftaydu inay noqoto mashruuc dhismo ku socdo oo maalin walba ka fiican maalinkii ka horreeyey. Qofkaad hadda tahay wuxuu ku siiyey waxaad hadda haysato. Waxaan aad uga dhigtay caado iyo dhaqan inaan wax akhris ku noqdo wax aanan ka gelin gorgortan. Waxaan caado ka dhigtay raadinta iyo baadigoobka iyo wax ka barashada dadka aan aqoon ku tuhmayo. Waxaan naftayda kula dadaalay oo aan ku adkeeyey inay joogto goobaha ay ku dhismi karto. Waxaan naftayda saaxiib uga dhigay dunida fikirka. Weliba xilliyadan sidaa u fakarayo, sidaa naftayda ugu dadaalayo, resources iyo khayraad badani hareerahayga ma yaalaan, laakiin waxaan haystay hami iyo doonista habiya. Qalbigayga waxaa ku midnaa doonista ah inaan wax noqdo. Duruufahan dhexdooda haddaan wax ku noqon karo, meel kastoo kalena waxbaan ku noqon karaa. Haddaan ahay qofka ugu fiican ee noqon karo, qofi joojin karaa ma jiro. Haddaan dariiqa wax noqoshada cagta saaro oo naftayda wax ka dhigo, cadaadda sacab laguma qarin karo. Waxaan markaa ku fakaray oo go'aansaday in ogaalkayga aan baahiyo. Waa markaan ku tashaday inaan masraxyada raadsado. Maadaama ay fakarada iyo ogaalka iyo wacyiga in helay bulshadana qariib ku ahayd, wax khiyaaliyana u ekayd, waxa adkaatay in fursada aan helo. Waxaan baryootami jiray inaan munaasabadaha bulshada dhexdeeda laga qabto ka hadlo, anigoo isle ogaalkaad sheegtaa qof kale unbuu ogaal siin karaa, sida adiguba qof kale ogaalkaaga u danqaray. Laakiin laylama fahmin. Masrax walba maya baa laygu yidhi. Waliba waxaa markaa ku xidhnayd in dadka aad wax u sheegta da. Meeshaan tagay waxaa lunay dad waaweyn baa fadhiya ka fadhiisa meesha. Laakiin maan joogsan, isku day inaan hoos ka soo bilaabo. Waxaan caado ka dhigtay maalin toddobaadka ka mid ah inaan booqdo dugsiyada hoose, dugsiyada sare, jaamacadaha, meelaha dhalinyaradu ku kulanto. Markii dambe waxaan fursad u helay inaan qayb ka noqdo golayaasha bulshada lagaga doodo tuugaanta, aqoonta, fakarka, halabuurka. Ayaan markii dambe fursad u helay inaan qayb ka noqdo oo ii saamaxday inaan helo goob si joogto aan uga gudbin karo fariimahayga. Dadka leh ogaalka iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada nololeedna aan ugu yeedhano oon wax ka barano qalin. Waa marka safarkayga dhiirigelineed uu soo ambaqaadayki fariintu ay soo ifbaxday ee dadku ay ku baraarugeen. Waxaan ka hadlayaa bulshadeenna, gaar ahaan dhallinyaradu u baahan tahay. Waxaa ii suura gashay in idaacadaha waraysiya layga sameeyo, in tv-yada layga arko. Markii ay fariintiidu gudubtay mujtamaca si weyn u gaadhayna, falcelinno waaweyn baa igaga soo noqday. La ima fahmin. Dadka qaar baa igu leebelgareeyay, igu shaambadeeyay in wax dhaqanka ka fog ay tahay waxaan ka hadlay. Dadka qaar baa igu shaambadeeyay in waxaan ka hadlayo waaqiciisii iyo deegaankii loogu talagalay aanan joogin. Dadka qaar baa igu shaambadeeyay inaan ambad ahay. Dadka qaar baa ii qaatay in aan mala awaal aan jirin ii daarin. Aad baa bulshadu ay ii shirdiiday oo uga dhaga adeegtay fariintayda. Qurub kasta oo bulshada ka mida waan isa seegnay. Qof kastoo loo qaateena fariintaydu may gelin. Waxay noqotay markii dambe in laygu maadsado, waa kii eegday kii maantana waxaasu laymi. Waxaa noqday wax laysku qabsado oo dadku isku maandhaafo oo laga hadlo, miis walba oo laygu hadal qaado dadku ay igu kala qaybsameeyeen. Waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo rabay uun inuu fariin isaga anfacday dadkiisana la wadaago, oo ogaalka isaga uu isleeyahay waxbu ku tarayaa oo waad ku meel maraysaa dadkaaga la wadaag ay ka ahayd baraha. Oo marka walaalkii, saaxiibkii, indhihii bulshada, shacabkii, dhallinyarada aad ku facaahdeen dhammaantood, qofka kuugu naxariis badan uu yahay qofka kule, waxaan iska daa dadkii baad isku nacdeen. Hadalka dadku ma fiicnay, iska daa, xitaa masaajidii baa laga hadal qaaday, iska daa. It was so difficult. Marka dambe ay noqotay cid walba isku dayda inay ku silence garayso, gacyo lagu bixiyo, furta lagugu fiiqo, aad noqoto tuka balcad. Waan qaadi kari waaye, I was young, waan koray. Laakiin waan sii waday, ma joojin. Qalbigayga waxaan ka arkayay inay iman doonto maalin fariintani ay noqoto fariin loo kala dheereeyo oo la dalbado oo laysku diiwaangeliyo. Muddo 2-10 sannadood hadda laga joogo ayaan toddobaad walba, bil walba,
sanad walba oo kamida 12 ka sanadood si joogto ah naftayda uga shaqeynayay naftayda u maalgelinayay xirfadahayga u soo feeynayay wax isku barayay dhinacyada kala duwan ee nolosheyda ku dadaalayay ka horumaro qalinka daba haystay dadka ogaal iyo aqoon iyo kasma aan ka fikirayo si joogto ah isku maalgelinayay si joogto ah wax u akhriyay xirfadaha lagama maarmaanka ah ee dunida maanta ka shaqeeya isku qalabeynayay ogaalkaygii wacyigaygii fahamkaygii aduna araggayga dhisay 12 sanadood kadib fariinteedu waxay noqotay fariin gudubtay fariin loo kala tartamo markaad wax bilaabaysaba laba qofba marka horeba inaad la dagaalantahay tahay mid waa mid aad kugu dhex jira oo dhalin badan oo niicla ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo wax kugu suuragalay fariin la wada jecel yahay fariin tixraac laga dhigto fariin la ku wadgaraysto oo dadku ay qoraal ka qaataan fariin la jecel yahay oo kombiyuutarada iyo moobilada lagu kaydsado fariin dugsiyada jaamacadaha TV-yada iyo masraxyada caalamka laga soo raadsado fariin si joogto ah loo dalbado fariin lacag lagu bixiyo si loo maqlo waxay noqotay fariin marka la xasuusto aniga la xasuusto marka aniga la arkana fariintii la xasuusto waxay noqotay fariin abuurtay kacdoon qof walba oo dhalinyaro is leeyahay waxbaad noqon kartaa waxaad iska dhigtaad wax ku heli kartaa waxay noqotay fariin carisa dareenka iyo doonista jiil dhan oo waddankeena ku koray 12 sanadoodan mujtamacayga hortaagnaa wax uun ma sheegin waxaan sheegaa naftayda ku dabaqayay naftayda si joogto ah u horumarinayay 12 sanadood kadibna masrax walba maanta waa layga yar waxaan u safray intaasoo wada anigoo sharfan oo fariintayda ku qiimeysan kalsoonida ku dhaca dhiiranaanta wax noqoshada isbeddelka qofeed ayaan astaan u noqday jaamacadaha yurub ku yaallaan wax ka dhiga masraxyada adduunkan ruxaa isbeddelkaa qayra xadkaaya naftayda ku sameeyey hal shay baa ii suurageliyey waxaan dhisay naftayda waxaan qalabeeyey shakhsiyadayda waxaan si qayra xada u dhisay ahaanshahayga taasaana sababtay inaan ka dhaqaaqo meelahan idiin soo sheegayay oo aan gaadho meelahan maanta joogo diiba aad ku fikiraysa inaad wax noqotid tallaabada ugu muhiimsan eed u qaadaysaa waa inaad naftaada dhisto marxalad kastoo noloshaadu waxay u baahan tahay qof ka duwan qofkaad shalayahay dunida aad arkaysay hareerahaaguna waa humaagga ka soo noqda dunida gudahaaga albaabka laga galo wax noqoshaduna waa inaad dib u soo dhistid gudahaaga waxaa hareerahaaga yaalla kuma beddelaan laakiin gudahaaga waxa ka dhacaya markay isbeddelaan ayay isbeddelaan waxa hareerahaaga yaalla oo dhan waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago koors inaan ku soo ururiyey wax kasta oo aan ka aqaano horumarinta qofnimadaada waxaan ku soo ururiyey waayo-aragnimo aan ka helay tijaabooyin aan sameeyey waxaan ku soo ururiyey wax kasta oon ka bartay qof kasta oo gaadhay oo noqday wixii uu rabay waxaan ku soo ururiyey casharo aan ka bartay dadka aan ku daydo ee haysta natiijooyinkii ay ku dadaalayeen noloshooda waxaan ku soo ururiyey aragtiyo aqoon iyo farsamooyin iyo tijaabooyin si sahlan kuugu saamaxaya inaad isbeddel qayra xada naftaada ku samayso waxa kuugu jira muuqaallo layliyo reflections journaling tijaabooyin isqiimayn iyo qorsheynta mustaqbalkaaga shalay waxaad naftaada ku lahayd berriban beddelaya waa maanta maalintii isbeddel dhaba aad ku tallaabsan lahayd si aad kooraskan u qaadato oo aad isku diiwaangeliso gal websaytkeega www.maxamedcumar.com isdiiwaangeli waa inoo iyo halkaa ina mari